kalfadhigii labaad ee golaha shanaad ee baarlamaanka dowladda deegaanka Soomaalida ayaa la soo gabagabeeyay iyadoo lagu ansixiyay waxqabadka 6 bilood ee la soo dhaafay xukuumadda deegaanka Soomaalida iyo bayaano kala duwan. Wariye Xasan Ciige ayaa baabaynta warkani noo eegaya. Kalfadhigii labaad ee baarlamaanka dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya oo hoggaaminayaan afhayeenka baarlamaanka mudane Maxamed Rashiid Isaaq iyo ku xigeenka baarlamaanka Moorgo Firdous Maxamed ayaa waxa lagu dhageystay warbixinta waxqabadka xukuumadda 6 bilood ee la soo dhaafay ee dhinacyada horumarka maamulka suuban iyo xidhiidhka dadweynaha. Madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar oo soo jeeday tiirasha ugu waaweyn ee warbixinta waxqabadka ayaa sheegay inay meel wanaagsan marayaan biyo-xireennada iyo baraagooyinka qaadi kara in ka badan 1 bilyan oo mitir kiyuba biyaha oo loogu talagalay in baahida dhanka biyaha looga baxo, iyadoo jihada dowladdu ay qaatay ay tahay in biyaha roobka la qabto kuwa dhulka hoostiisana la qodo sidoo kalena wabiyada laga faa'iidaysto. Waxaa meel fiican maraya hawlaha dhismaha biyo-xireennada ee lagu kaydinayo biyo ka badan 1 bilyan oo mitir kiyub, sababtoo ah markaan leenahay 1 bilyan oo mitir kiyub ayay ka badan yihiin shalay toole barkadda kharashii ku baxayay intuu leeg iyo odagsoontiin maantase. Laakiin biyo-xireennada waxaa laga sameeyey tusaale ahaan meelo la xushay, meelahaasu waxa weeyaan tusaale ahaan deegaankeenna wuxuu leeyahay meelo ku habboon in biyo-xireenno maxaan kuraa laga sameeyo. Labada buurood dhexdooda waxaa maraya biyo, biyahaasuna waxa weeyaan inta badan way iska khasaaraan. Laakiin laba buurood oo kasta dhexdooda ee ku habboon cabitaan iyo waxa la yidhaaho beerashada, labadaba cabitaanka dadka iyo xoolaha iyo beerashada oo ku habboon, meel ku habboon oo la dooranayo ayaa la xidhaya. Madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar ayaa sheegay in lasoo gabagabeeyey 22 ceel oo ku wadhaadheer 34 ceel oo ah ceel gacmeedyo 7 ay socoto laga qodayo degmooyinka deegaanka, sidoo kalena lasoo gabagabeeyey mashruuca biyogelinta ee caasimada Jijiga lana wado ballaarinta nashqada biyogelinta maadaama koritaanka magaalada loo baahan yahay in lagu saleeyo qorshaha biyogelinta. Isla markaana magaalada Jijiga oo baahan tahay ilbiriqsigiiba 220 litir per second u baahan tahay, ceelkeenna ugu biyo badanna uu ilbiriqsigiiba soo saarayo 25 ilaa 26 oo kuwa faafana, kuwana 15 baa u badan xaggan waxa weeyaan koonfurta Jijiga. 8 ceel oo halkaa aan ka qodnay waxa weeyaan ceelka u badan baa 15 soo saaray 8, marka ceelal badan oo la isku daray biyahooda inay u baahan tahay inaad faahantaan baa loo baahanyahay. Waxaan u baahanahay 4 ceel oo xaggana dhankan faafana ceelasha noo qodan 4 ka mid a in la isku xilo, deetana haanta kalena la saaro, reservoir kalena kaaramardha la saaro. Marka kaaramardha marka la saaro, xataa dabaqyada waxay fuuli iyagoon maxaan ku raaye aan la bamgaraynin bay fuuli doonaan. Kaaramardha in la saaro iyadoo de designka la sameynayo, qorshahana waa wadnaa oo lagu jiraa. Marka waxay noqon doontaa forever Jijiga biyaheeda waxa weeyaan meel kasta magaalada Jijiga ka mid biyaheeda dhinacba la iskaga dhigi doonaa. Madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar ayaa xusay mashaariicaad oo gafaafan laga sameynayaa meel wanaagsan marayaan xukuumadduna u saartay guddiisi gooni ah u dabagala lana filaya mashaariicaan marka lasoo gabagabeeyey inay abuuri doonaan tartan xooggan oo dhanka wax soo saarka oo ay la geli doonaan gobollada wabiyada ka faa'iideysta laguna jabin doono dalagga ka soo go'a xayndabka saboolnimada. Madaxweyne dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar ayaa hoosta ka xariiqay in biyaha kasoo go'a xukuumaddu xoogga saartay jidadka iyo buundooyinka oo 6 bilood ee lasoo dhaafay la bilaabay wadooyin ka badan 400 oo kilomitir oo isku xidha degmooyinka deegaanka, islamarkaana ay gabagabo marayaan buundooyinka Waangay, Dhagax Buur iyo Dhagax Madow. Sidoo kalena ay jiraan wadooyin laami ah oo GTB jooga la wakaaladda dhismaha jidadka dalka Itoobiya ay ka sameynayso deegaanka. Madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar ayaa ku nuuxnuuxsaday barnaamijka qalliinka ee daaweynta indhaha muddadii uu socday in lagu daaweeyo laguna qalay dadka badan 20,000 oo qof, islamarkaana barnaamijkan uu keenay natiijooyin fiican kadib markii xukuumaddu u qabatay miisaaniyad badan. Lacag 10 milyan loo qabtay isbeddelka ay keentay mashaariicda waaweyn ee lacagaha loo qabanayo iyo marka feedback la eega dadka ka imanaya waxa weeyaan mashruucaas waxaan ogaanay hadda inuu markii hore si dib yar aan ku bilownay laakiin uu noqday wax feedback adag oo waxa weeyaan dadku ay aad u qarayaan ka yimid weeyaan. Marka waxa weeyaan mashruucaasna maadaama uu hadda uu feedbackiisu aad u fiican yahay waa la sii wadi doonaa haddii la yidhaho. Wasiir ku-xigeenka xafiiska madaxtooyada dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya mudane Deeq Cabdullaahi Broola ayaa soo jeediyey warbixinta faahfaahsan ee xafiisyada dowladda ee dhanka waxbarashada, beeraha, xoolaha, waraabka iyo dooxooyinka, caafimaadka, adeega shacabka iyo kobcinta maamulka, arrimaha haweenka, horumarinta magaalooyinka, jidadka, maaliyadda iyo horumarinta dhaqaalaha, wakaaladda dakhliga, ganacsiga iyo gaadiidka,
maalgelinta TVET-ka iyo waxqabadka wakaaladaha kala duwan iyo sidoo kale waliba xilka dowladaha xubnaha baarlamaanka ayaa cadeeyay warbixintu ay tahay mid ka turjumaysa xaqiiqada dhulka taala iyadoo xubnaha qaarkood ay ka mid ahaayeen guddiyada joogtada ee baarlamaanka ugu qaabilsan dabagalka mashaariicaha warbixin aad u kooban oo aad u faahfaahsan ba ayaa la soo jeediyey marka sida waajibaadka u dhigayana waxa weeyaan goluhu waxa waajibaadkiisa ka mid ah inuu ka markhaati furo waxyaabaha waxqabadka ee xukuumadda samaynayso si yacni ay dhiirigelin ugu noqoto xukuumaddana marka kormeerro fara badan oo aan samaynay waxaan ku soo aragnay yacna waxqabad yacni mashaariicii waaweyn hadda laga sheekaynayo biyo ururinta oo kale iyo oo si fiican u socdo xawli yacni aad u qurux badan ku socda sidoo kale waxaad arkaysaa bulshooyin kolkaad meesha ugu tagto oo aada ugu qaraxsan oo la dhacsan baad yaad arkaysaa keliya ma aha yacna in laga jawaabay baahidii yacni koowaad ee deegaankeenna oo biyo in la helo ma aha keliya laakiin waxaad arkaysaa waxyaabaha kale ee ku dheehan waxaan ay xukuumaddu garab socoto yaad arkaysaa sida tii laga hadlayo oo kale oo lahaashihii yacni dadkii goobaha joogay baa wixii ka faa'iidaysanaya iyagaa dhaqaale ka helaya iyagaa ka shaqaysanaya yacni waxyaabaha bay ku faraxsan yihiin sidoo kale kartidoodii baa la dhisayaabaad arkaysaa oo ku ag waxaysan waxaan dhihi karaa qoraalkan meeshan ku qoran waa mid dhaba oo loo arkay itusoo taabsi waxaan tagnay bad anagoo gobolka city anagoo kormeer yar kusoo samaynayna waxaa jira hafardhaanyo badan oo aada waaweyn oo laga sameeyey degmooyinkaas waxaa jira beerta laga sameeyey qableega harawa ee degmada shiniile 2000 hektar ba abuurna oo ay ku abuurnaayeen suudan gras iyo galley halka ay kuwa kaletina ku jireen laakiinse weli soo bixin waxaan fili karaa dad aada u badan ayaa ka faa'iidaysan karaa halka waxaan waa wax dhowa la qabtay warbixinta kolley haddaan soo qaato warbixintu aada bay u tafartiran tahay si fiicanna waa loogu faahfaahiyey waxqabadka xukuumadda ay qabatay wax la taaban kara ama la arki karana weeyaan wax la buunbuuniye maaha si cadna oo cid walba oo xildhibaana ay uga mara kici karto degmada ama gobolka ay kasoo jeedaan la arkay intii kormeer ku marteen ay martay weeyaan warbixintii maanta aan dhegaysanaynay oo ahayd dhanka waxbarashada biyaha qaab dhismeedka biyaha loogu uruuriyey dadkeenna siday uga faa'iidaysan lahaayeen dhanka caafimaadka waan daawanaynay mar walba meesha ay marayeen dhakhaatiirta caafimaadka ay dhinaca indhaha ay uga jeexayeen dadkii duqeyda ahaa waxaan la heli karaynin dadkii maaragtaaye taagta daraa ee aan heli karin wax ay ku tagaan dhakhaatiir indho ay ku raadsadaan iyaga oo goobtoodii jooga loogu tagay indhihiina loogu fiiqay iyaga oo faraxsan araggoodii u soo laabtay taasi wax la heli kara maaha maskaxda wax laga keeni karaana maaha waa warbixin aada u qurux badan inoo ku salaynayna baahiyaha jira ee shacabka dowladdu keligeed wax amin qaban markaan eegno shacabkii ayay garab ka heshay baan dhihi karnaa waayo dowladdu aday si kasta shaqo kasta u keento ayna shacabkii garab siin shacabku shaqadan heerkan aana maanta taaganay maynaan gaarnini taana waxaan ku gaarnay inaan wada ogsoonaana waa shacabkeenna shacabkeenaan kasbannay xaqiiqda dhabtee jirta een tusnay shacabkeenna weeyaan waxaan aada uga mahadnaqayaa shacabka dowlad deegaanka soomaalida etoobiya sida quruxda badan leh markasta xukuumaddooda u garab taagan tahay warbixinta waxqabadka iyo bayaano kala duwan ayaa xubnaha baarlamaanka oo cod buuxa ku ansixiyeen kadibna waxaa lasoo gebagabay kalfadhigii labaad ee baarlamaanka